مدح هيدا أكشن إيري الصومالي لان سعدية عبد عالي نيو حبنا كتير سن هيدا سيو مدوين كيو دنبيه هولا شغو تشوغي قوبل كالسناغا أيا ساكا كل مكلا دوان مقالا دا عير قابو كلا يشي برساو كحيقين كا قوبل كالسناغا يماير كدق مدا عير قابيه وليبا سيدو كالي يسدوها وسارة دا ديغان كاي قوبل كاسي waxana kulamada si ka dib masuuliyiin tan ka tirsan hay'adda action ay soo kormeereen mashruuc hay'addu muddo 2 sano ah ku caawinaysay dadkii ay abaaraha dalka ka dhacay saameeyeen oo iska kaashanayeen hay'adda cunada adduunka ee WFP iyo hay'adda action aid mashruucan oo socday muddo 2 sano ah ayaa wax lagu caawinayay dadka badan 5,500 qoys ay saameysay abaartii dalka ka dhacday kormeeradaasi iyo kulamadaasi kadibna waxa warbaahinta la hadlay isla markaasina warbixinka siiyay hawlaha shaqo ee hay'addu ka wado gobolka Sanaaga Saadiya Cabdi Cali oo ah madaxa hay'adda Action Aid Somaliland maanta waxaan ku joognay safar hawleed aan ugu ku galayno hawlaha shaqo ee Action Aid ka wado gobolka Sanaag maanta iyo shalayba labadaba waxaan la kulanay maayarka waxaan la kulanay gudoomiyaha xigeenka gobolka waxaan la kulanay madaxda SDO een action aid waxay ka soo shaqeynaysay gobolka muddo aad u dheer laga soo bilaabo 2009kii aan ku bilownay mashruuc biyaha deegaanka iyo xoolaha xanaanadiisa iyo maxay heetay iyo nabadeynta gobolka ilaa laga soo bilaabo 2009kii action aid way ka shaqeynaysay gobolka ilaa maalinkan maanta aynu joogno xilliyada abaaruhu bilaabmeen action aid waxay ka shaqeynaysay imika ilaa laga soo bilaabo bishii saddexaad ay kala soo shaqeynaysay WFP waxaanu ka shaqeynaa 27 tuulo oo ka mid ah gobolkan waxaan la shaqeynaa 5,500 iyo 10 qoys oo dadkii ku tabaaloobay abaaraha waxaan maanta halkan kale aanu ku dahfurayna mashruuca sidii looga hortagi lahaa aafada gudniinka fircooniga aad baa u mahadsantiin dadka gobolka madaxdiisa dadka babliga dad wada shaqeynta fiican naga dhexaysa waxaan u rajaynaynaa maxay tahay gobolka horumar waara iyo nabad sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maxamuud sagaale oo ay wada shaqeyn leeyihiin hay'adda action aid fiski acto ergabo waxaa halka la joogaa tiim ka socda action aid somaliland oo ay hoggaaminayso madaxa action aid somaliland saadiya waan soo dhaweynaynaa waxay u yimaadeen inay ergabo ama gobolka guud ahaan inay u kuur galaan بالحالة ده كتشفتها عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تيفي مقالة عرقابو